ساعدة كهر وا اي نولد لكن وحي قريسي هذا اللقع عشاءه او اادو حنون بدن او قدر نايتان اسبتال كاللوت لغي اي حالة ديدو هاليستا قليسي ماركي دنبانا اي او غيريوتي يابي انت آن نولهي اي نفتو اي وجرتو قف اي وناجين واي ماركان دنتان وناك كمربو عافيس كاغانا ما اقانا اي مقع ايغا ايدها اي تري السلام عليكم قلب ونكسن فيد ونكسن رمانا سحبت ميل والبو أدونك جوكتين السوانا قدام بوحي سالة وانيقو أول الكين محمد أبديت محمد بوسكوت هالكا توس نوغلا سوطان وجان الكين محمد بوسكوت أوفيشال هدي عد نوغو عصوبتاي أو إتامر كووري سونا صوبوقتاي وحان سيح حشمد لك عقو عدسانينا إنا سبسكرايب نو سارتيد قنبال الكفورو ركومي جانالك سياد ونغطي قف ووري نداوضو هدي عد كم بيتاي أسحابتي هوري نوغو حرنادنا واكو ما سنتاي لسي جوكتان كاجا كلي waxa laga rabaa like maqaaxida dhacaysaga si inta waa free wixii comment ah fikradaadan hoos noo reeb aad iyo aad u maasantiin kuna soo dhawaada channel keenna is soo noqon dambo xisaale horta adigu caafimaad qaba iyo anagu caafimaad qabna addu ila iskeen soo celi wax walba la helay sheet kan iyo wax yaaban waa laga baxay caafimaadka wax walba kamiisan kursi qiiqii u bilaaya beddel u baahay I want to change it remember alule wala astore wele qiiq qadoo dhaay wax ogaar wax waa xalli wala ha ka fakad waa dhusay iska dhimut waxaan rabaa muqalkan raalina hada waana ka xumahay inaan ka soo hadlo majjeeli wax murugo i taasi geeri ina ka soo hadlo laakiin muqaalkan waa mid yar oo aad ii taabtay oo ku dayasho mudan oo Soomaalida ay u badan yihiin oo ibr qaadashana mudan okay waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo ikraan la dhaho oo muddoba naxanuun la xanuunsaneed gabadhan ayaa ayaanta Facebook wax ku soo qorqoreysay dadka qaar ayagoo nool geeridooda la tusaa mugta anyway hadalka u dambeeyay soo qortay wuxuu ahaa saacado ka hor 12 saacadood ka hor allo maalinta magaca mayd la igu yeeri doono xaalkayga wanaaji waana dhimatay waxay kaloo soo qortay erey badan oo qof isil cunayo kalfeet balaas la daawana muqaalka wax yar saacado ka hor waa ay nooleed لكن وحي قريسي هذا اللقع عشاءه او اادو حنون بدن او قدر نايتان اسبتال كاللوت لغي اي حالة ديدو هاليستا قليسي ماركي دنبانا اي او غيريوتي وا اوود اللي ان قفك لهالي لسييو انو انت اوسان لمن دارين هادلو وي دارين هذا الشي دو وي دارين هذا الشي هذا اللقع وحي سو لغي سي لو دان بريبا اي انا يسفي عن او ماركين فيسبوك نو ما بدني قبر يرواي ديو بوتو اللوات تنجر muddana hanu sareet okay hadal marka hadda aan daba galay ayaan arkay ciwaankeeda hadal aad iyo aad qalbiga u taabanay oo geerideedu in la tusay ayay soo dhigaysaa okay ee qof xumeeyay okay marxuumadan oo magaceeda saxda lagu sheegay ikraan tan iyo todobaad kanba way dareen hadlaysay erayo ciil iyo calooliyo uu ka keenay ayay ku dhigaysay barteeda Facebook waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay طبعاً مانتا أوسان كجوابي كريم قف أيا حمي ويل إن قبر وحيا هم أوغي لكن قف أيا حمي أوكي تضبي تمان ساعدات كهر قرال أي سوء لكتاي فيسبوك جيدا وحيو موجينا يي إن حنون كي ودنها كهاي وقدرنا تن لابتا أي كدريميسي أورون حنون كا يجيريد بقى الله كينو لكن لاواعيد قارو قف بن آدم وكوغيستو aya wax walba ka xanuun badan okay xanuunka wadnaha uga dhacay la dhimatay oo waqtigeeda dhamaaday sabab umlu ahaa waxa iga xanuun badnaa bay timidka qalbiga ama laabta ama gudaha aan ka dareemay qofka daacad ah oo dadka aamin ayaa badanaa la qiyaana mufad oo la xanuujiya intii aan aaminsanahay inuu sababay in isbitaalka la siixiyo waxay tiri qof markaan caafimaad qabay oo lugaheyga ku socday oo xanuun xun la iga sheegin ee wanaajin waayay oo ixtiraam waayay oo dulmi cad ila yimi weliba 10 mar aan u sheegay inuu qofkaasi iga qaldan yahay markaan xanuunsaday oo laba bil isbitaal jiifay xataa salaan igu imaad
ayaa habeenkii jimcihii isbuucii hore xaaladeeda oo aad u darsatay. Yani qofka xumeeyey oo sidan u galay oo ereydaas ka keenaya yani waxyaabaha waxa jirto alaab hadlaysan mugta ee soo qoraysay wiilii gabar wuxuu yaab ilaahay baa og. Kulli dadka qaar waxay dhaheen qof ay isticmaalayeen waa ilaahay og, gabarna way noqon kartaa hadday ku xumeysay. Qof ayadu xumeeyey oo muddaba ay lahayd walaalow waa iga qaldan tahay. Raalli ah waxaa soo dhiibay isbitaal ay gashay oo ayadoo xanuunsan meel walba yani xataa soo booqan waaye. Xumaanta intuu xagga dhigo qofka islaamka diinta islaamka sheegays markuu xanuunsan yahay in la soo booqdo markuu geeriyoodana la raaca janaasadiisa. Qofkii muddadaas ay xanuunsaneed oo isbitaalka ay ku jirtay dhaawacaas u geystay oo qalbigana ay ka dhaawacneed wadna xanuunna u hayay ayaa habeen dhowe jimcihii ayadoo koomo ku jirto taabaxan oo xanuunka uu ku ziyaaday oo qeybta ICU ma laha degdega loo gudbiyey ayaa isku dayay inuu raalli ah u dhaho dhowr meelna kala soo xiriiray. Ugu dambeyn ayadoo cafinin iyo asoon raalli ah uday dhihin ayay dhimatay. Ehri asxaaba geeri ay igu tirinayaan isbitaalka qeybta ICU-da ayaa la igeeyey, markaasna qof filayay inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaasi habeenkii uu dhan wuxuu raadinayay meeluu iga dhaho aan iscafino. Waxaasi waa qayra jabaan, wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda. Wakaasa dad badan hadda saasaa jiro isku wanaagsanaa ama xataa caruur isu dhalay oo caloosha ka wada jiran isxumeeye isbaabiiye wax walba isdhahay. Qof markuu xanuunsado ama markuu caafimaadka qabo intuu nool yahay icafi walaalo waa kaa qaldanahay. Icafi haddaada daciifnimo maah, icafi walaalo aan dhihin oo markuu dhintay qofkii la ammaanay. Soomaali dabeecaddaasaa leenahay, sharmuutaday tahay banaankaas taagan tahay ama mooryaan iyo qoriga wato waddadaas taagan yahay. Markuu geeriyoodo waxa le nin fiican u ahaa, nin wanaagsan u ahaa, gabar wanaagsan ahayd. Qofkii shalay asoo nool a iskala weyneed walaalo waa kaa qaldanbay bini aadam ahay raalli ahaa waa dhiibeys ama nin inaka aada ama laba qof oo saaxiib ahaadaane. Maanta markii tacba ay naqad kooma gashay raalligaray maxay tare waa dhimatay tawakaasa allah u naxariisto. Tan kalada soomaalidu waxay yaqaanaan wax la dhaho qiira jabaan. Markuu dhinta nin fiican u ahaa oo dad jecleed oo dad jeclaay boqor u ahaay waa lasu imaanaa tacsi oohin bilaash intuu nool yahay qofku wanaaji. Wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan la isku qabin ee geerida kadib soomaalidu isku qaadaan ayaan la yaabay. Inta aan noolahay ee naftu igu jirto qof i wanaajin waayey, markaan dhintana wanaag kama rabo, cafiskaagana ma aqaane e magacayga iidaha, ayay tiri. Waa sax, intaad noosha abu adduun wax walaa lagu yahay, adduun ayaa wax lagu yahay, adduun ayaa ehel lagu yahay. Akhira xaalisu sheega hantidaad leedii owlaadaad dhashaab ka tagoosaade qof saaxiib ay qofaa isguursateen forget. Adduun qofku wanaajin waaye markaa dhimatid ama markaa sakaraad naqtid oo kooma gashay cafi xabad tarimayso. Kulli qofkaas qof uu yaabi maanta asaa naga dhib. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad inta la nool yahay aan iswanaajin, balse marka qofka uu dhinto hadalba kan uu ka macaan iyo micno badan yahay ku sifeeya qof markii uu noolaa ka waayey garab. Hadda Aliisha ama Ikraam taas ayaa ku dhacday, laakiin qof inuu nool yahay in kale xataa la ogeyn la wanaajinaynin wax loo taraynin la xumeynayo la dulminayo la caynayo meel walba loo galay markuu dhinto maxay kuu taray ammaantiisa marka iyo wanaagiisa inaad ka sheekaysid intuu adduunka jooga daa si fiican ula dhaqmaysid. Waxaa shallaay u sugnaatay qofkii gabadhaasi baday dhibka intaas la eg oo ilaayi intii ay ka dhimanaysay ay ka hadlaysay balse aan u garaabin. Walow aysan annagu kala caddayn karin in gabadhan dhibkan uu u geystay wiil ama gabar, haddana qoraal kale oo ay qortay maalin ka hor waxay ku muujisay inay lahayd hami weyn 30-ka bisha 1-2020 oo shalay ku astaysnayd balse taasi uma hergelin. Waxayna taasi dhib malahan, hamiga waxaa waaye adi aad leedahay bil hebel aan guursanaa ama bil hebel meeshaas aan aadaa maalin hebel waan baxaya taadi meel tii rabbina meelay taallaa waqtigaa duun haddii ilaahay uu ku gaarsiina waa gaari hawshaad waa qabsan. Haddii kahor lagu imaadana dee khayru khalqillaahi adduunuu ka tagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam cid joogaysa ma lehe. Laakiin qofka qof walba cuqdad u haysid maanta iska cafi, beri inuu dhiman doono ilaahay aad ka shallayn doontid. Ay
balse taasi uma hergelin. Waxayna tiri iyadoo arintaas ka hadlaysay, kumaan xisaabtamaynin inaan xanuunsan doono habeenkii aan lahaa rajada weyn, balse Alle ayay awood u sugnaatay oo ila jeclaaday inaan isbitaal ku hoydo. Sheekada gabadhan walaasheen haddaba ee maanta ducada u baahan, maanta duci nooga maanta wax kale nooma baahno. Soddonka bishan waxay rabtay arrin barnaamij weyn inay samaysato, way xanuunsatay, waaba sii geeriyootay. Marka qof walba waxaan ku leeyahay iska cafi qofkaa dulmisay. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.